roobkii lixaad kale ahaa ee maalintii shalay ee ciidoo adxada ka daayay magaalada Barbara ayaa khasaare sahlan soo gaarsiiyey xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Barbara sida xaafada qadiimiga ah ee Daarule, Barwaaqo iyo sidoo kale xaafada Xudhunka oo ah xaafad cusub. Waxaana dadkaasi danyarta ah ee ku dhaqan xaafadahaasi qaarkood ay roobkaasi ay ku dumiyeen guryihii ay ku jireen, halka ay kuwo kalena daadadkii roobkaasi ay wateen ay guryaha ku buuxdhaafiyeen. Waxaa dadkaasi danyarta ah si weyn ugu gurmaday maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta hay'adda gargaarka ee bisha cas oo dadkaasi u dhisay taandhooyin ay ka galaan dhaxanta iyo roobabka. Dadkuna oo tiradoodu gaadhayso sida ay maamulka gobolku ay sheegeen ilaa iyo 200 oo qoys in ka badan ayaa waxaa taandhooyin looga sameeyey koonaha bari ee magaalada Barbara, iyadoo halkaasina dadku ay u hoydeen habeenkii xalay ahaa kadib markii ay guryahoodii khasaare sahlan ay soo gaadhsiiyeen daadadkii xoog lahaa ee ay roobkaasi wateen. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa nooga waramay khasaaraha roobkaasi ay sababeen iyo sidoo kale dadkaasi danyarta sida ay ugu gurmadeen. Waxaan gudoomiyaha gobolka Saaxil uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad aad u tiro badan, ilaa iyo haddana ay tiro koob ku wadaan dadkaasi roobkan ilaa maalintii shalay ka daayay magaalada Barbara ay khasaaraha soo gaadhsiiyeen. iyo dadkoodu saaxan kari waayey, ilaa haddana way degan yihiin. Ilaa hadda koobkii dusha naga ahay way iska kaya taagay. Ilaahay baa lagu mahadnaqaynaa. Waxaan gaadhsiinayaa cid kasta oo gargaar ka geysan karta dadka dhibaatadan gaadhay, ama hay-adaha ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, in ay soo qayb galaan taakulaynta dadkan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bisha cas oo ilaa shalayto gurmadogla jirtay magaalada Barbara, dowladda hoose, ciidamada booliiska hoggaankan ka qayb qaatay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, kulay magaalada kooxyadii tushaabadii waa la jabiyey. Inta haddayna maanta in laga qabto ayaan faragelaynana insha allah. Roobkan lixaad kale ee ka daayay magaalada Barbara maalintii shalay oo ha roobab waaweyn oo la xaaladeysa markaana biyo iyo daad badan dhaliyay ayaan ahayn roobab muddo iminka ka daayay magaalada Barbara, iyadoo ay magaalada Barbara dadka ku dhaqanay muddo sannadaasi xoog lagu cabanayeen roob la'aan ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen roobkaasi. Roobabkan lixaad kale ee ka daayay magaalada Barbara ayaa sidoo kalena waxay khasaare sahlan soo gaadhsiiyeen goobo kale oo uu ka mid yahay maxjarka xanaanada xoolaha Aljaabiri oo qayb ka mid ah roobkaasi ay dumiyeen. Roobkan ayaa ilaa iyo hadda waxa ay biyihiisu ay wadan yihiin magaalada Barbara, isagoo ahaa roob aad u biyo badan isla markaana buuxdhaafiyey xarunta gobolka Saaxil ee Barbara oo iyadu ah magaalo xeebeed, taasoo ay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaduna ay imika ku hawlan yihiin sidii ay biyaha u dhaafin lahaayeen magaalada Barbara. Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud, aan Barbara.